سيدا وفتيجي بلارنا ايوهو قامين ايه مدحوينا قرنك سومالي لان مدانا احمد محمد محمود سيلان ايه سفر كشاقو كومر ايه قبلادا باريق سومالان ايه قلي مالين تيل ابادا مدحوينا سومالان ايه وفتيجي سا ايه قاري قبل كسول مدحوينا سومالان ايه هبين كي حالي وهو يدي مقالادا عينبو ايه قبل كسران وحانا اوساك هالكاسي كام بقادين سفر كي مهيم كا ايه قبلادا باريق سومالان ايه وچهددي سواي هاين da iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee dadyadu waxana si dhiran oo maamuskeedu aad u sareeyo loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftigiisa degmada cusub ee Ari Cadeeye degmada Yagoori magaalooyinka Gumeys iyo Samakaaba kagoorimi maamulka heer gobolyo degmo ee gobolka Sool gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland xubna ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasiirada cusub ee dhawaan u magacaabay bay madaxweena Soomaaliland xilibana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland garad jaamac garad Ismaaciil Ducale madax dhaqameed Salaadin wax garad siyaasiyiin haween dhalinyaro qulina awdi shacabiga xariirta ee ku nool gobolka Sool iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada kuwaas oo waftiga madaxweena Soomaaliland ku qaabilay salaan gacaltooyo oo wadaniyadeed waxana ka muuqatay wajiyadooda farxad rayn iyo taageerida muugale ay u hayaan xukuumadda waxqabadka ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo xisbigeeda talada haya ee kulmiyeeyay madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu soo gaaray deegaanadaasi waxa uu socod lug ah oo dheer uu ku dhaxmaray degmooyinka Ari Cadeeye iyo Goori iyo magaalooyinka Gumeys iyo Samakaaba kuwaas oo halkaasi guud ahaanba ay si dhiiran ay ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan waxaana madaxweynaha Soomaaliland ay ku qaabileen calanka Soomaaliland oo ay lulayaan erayo soo dhaweyna iyo sacab qiimo badan madaxweynaha Soomaaliland ayaa deegaanadaasi waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga bilaabayo waxaanu dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee MCH-ka oo laga hirgelinayo tuulada Samakaab oo ka tirsan degmada Yagoori waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay oo ka hadlay barasaabka gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise tafashin ee waxaan kugu soo dhaweeyay madaxda tuulada Samakaab oo MCH-ka ayaan goobta caafimaadka daga dhigi doonta ku soo dhaweeyay madaxweynaha madaxweena Soomaaliland oo isna halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan caafimaadku yeelan doonto bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay waxa ka baryaa inuu mid khayr qabtay ilaahay nooga dhigo khayr iyo caafimaad inaga siiyo dhinaca kale madaxweynaha qaranka Soomaaliland waxaa lagu soo dhaweeyay markii uu soo gaadhay degmada Yagoori waxaanu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xaflad kooban oo lagu qabtay degmadaasi waxaana ka hadlay maayirka degmada Yagoori garad jaamac garad Ismaaciil Ducale anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta Soomaaliland gaar ahaan gobollada bariga mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay soo dhawow ku soo dhawow safarka aad ku timi deegaamada gobollada bariga Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiin ee barasaabka gobolka Sool isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa madaxweyne maanta waxaanu joognaa waa Yagoori waxaadna tahay runtii intay Soomaaliland curatay madaxweynihii ugu horeeyay ee qaabka loogu soo dhaweeyo maanta gogosha loo dhigo dadka qalbiga iyagoo ka ogol ay maanta soo dhaweeyaan reer Yagoori madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa isaguna uga mahadceliyay shacabka sida qiimaha leh ay u soo dhaweeyeen isaga iyo waftigiisa reer Yagoori aad iyo aad baan ugu rajaynayaa iyo reer Yagoori aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha leh aad noo soo dhaweeyeen insha Allahu tacaala annaguna muxuu ahay waanu aad baan ugu faraxsanayna halkan imaadno sida aad qiimaha iyo qaalaha aad noo soo dhaweeyeen way idinka mahadcelinaynaa geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanyo waxaa lagu soo dhaweeyay degmada cusub ee Ari Cadeeye halkaasoo shacabka ku dhaqan degmadaasi ay madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyeen degmada cusub ee dhowaan uu magacaabay waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dhagax dhigay wada cusub oo isku xiri doonta degmooyinka Ari Cadeeye iyo Xudun oo labaduba ka tirsan gobolka Sool wadadaasina waxay dhammayd 58 kiilomitir waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadin Cuqal iyo Qurbajoogta gobolka Sool waxaanay ka mahadceliyeen wadadaasi uu madaxweynaha Soomaaliland dhagax dhigay.
علي عدي بخلق كيلومتر حوغاغا إيو تحدن إيا علي عدي وأي مال قلينا ينقرب شوكت الديانك بحي دولد قدر كرتانا أنو مرتيدين كان بالعالمين وحا شرف وينو ما أنت وفتك شرف تلو ومدح وينو هقامين إيو أن إيو حولها وروح دبضان والله قبطي دقا حديقات وددال حدن إيا الله سعانو سديتان إيا شن كيلومتر sida ay aqaladu sheegeen annaguna diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanay sideegaan ahaan magaalada degmada Arcadeeye nasiib badan bay isku darsatay iyadoo hadeer degmo noqotay ayadoo madaxweynuhu soo booqday iyo iyadoo mataqaana horumar badan laga sameeynaayo wasiirka cusub ee wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha oo iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada iyo muhiimadda ay wadadani leedahay waxana ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliland ay hirgelinayso wadadaasi halkan uu ku dhagax dhigay dayactir hal kilometir iyo 300 meter oo Cali Cadeeye halka go'day iyo wadadii Cali Cadeeye iyo xudun oo ah 85 kilometer intaas halka lagu dhagax dhigay madaxweyne aad iyo aad baan anigu ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca xukuumaddaadaba aad baan lagaaga mahadnaqayaa arrinta waa sida ugu weyn baa maamus laydu ku siiyay deegaan ahaan degmada idin ku magacaabay iminkana magaalada markaynu halkan buudada dhigno u dhagax dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa aad iyo aad baa maasantiin sida fiican noo soo dhaweyseen aad iyo aad baa maasantiin waan ku faraxsanahay inaan dhagax dhigno maanta hawshan muhiimka weyn aad iyo aad baa maasantiin wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland ee ballaaran ayaa sii wadan doona safarka shaqo ay ku marayaan gobollada bariga Soomaaliland kuna ogaanayaan xaaladoodu sida ay tahay Axmed Saki Daahir Hassan Cabdullaahi Cali Suudi iyo Barkhad Umar Axmed telefishinka qaranka Soomaaliland degmada cusub ee Arcadeeye